assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a filla Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanku ay u soo dabacday Soomaaliland diyaarna la tahay in ay u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya. Saddex caqabadood oo Siciid Cabdilaahi Dani ka hortaagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhinacyada ku lugta leh siyaasadda dalka oo sheegay in aanu waxba dhaamin madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Dawa Yuusuf Raage oo ka warbixiyey qorshe looga hortagayo in hubka dowladda loogu deeqo uu gacanta u galo xoogaga Al-Shabaab, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo u digay xildhibaanada cusub ee laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aad idinkuugu sheegay ba filla Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa ololaha dib u doorashada madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. filla Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiya ayaa 5 sano ka badan wax isbeddela ka dhicin iyadoo oo muddadii sharciga ahayd ee uu xafiiska joogi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sano ahayd ay kol hore dhammaatay, wuxuuna Farmaajo weli sii joogaa xafiiska isaga oo uu muddaxileedkiisii sharciga ahaa kol hore dhammaaday. Waxaa jira isku dayo dhowr jeer lagu doonayay in isbeddel looga sameeyo dalka, balse guul darraystay. filla Soomaaliya ayaa xoog iyo xeeladba u isticmaalaysa in Farmaajo uu ku sii nagaado xarunta dalka looga arrimiya ee Muqdisho. nabad iyo nolol ayaa doonaysa in juhdigii ugu weynaa ay ka mira keento dib u doorashada madaxweyne Farmaajana laga dhameeyo iyada oo la adeegsanayo dhaqaale xadraafa. waxaa kulamo aan loo kala kicin yeeshay xubnaha codka ugu sarreeya leh ee nabad iyo nolol oo qaarkood dalka iyaga oo ka maqan taleefan uga qayb galay, isla markaasina looga hadlayay kulankaasi sidii looga dhabayn lahaa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo xeeladaha iyo sidoo kale farsamooyinka loo adeegsanayo doorashadu in ay noqdaan kuwo ka sarreeya dhinacyada mucaaradka iyo maamulada ka aragtida duwan dowladda qorshayaasha ay isticmaalayaan. madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa doorashooyinka Cabdi Cali Raage, la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid a la taliyaasha madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo xubno kale ah ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana diiradda lagu saaray sidii Farmaajo uu mar labaad u hogaamin lahaa Soomaaliya 4 sano ee soo socota, iyada oo la marayo dhabba kasta oo looga dhabayn karo rajada uu Farmaajo naawilayay 5 sano ee uu xafiiska joogay ee ahayd in uu muddo kale oo dheer iyo helo. waxaa laga wada hadlay sidii loo samayn lahaa qorshe lagu dhabarjabinayo dani iyo golaha musharaxiinta midoobay ee mucaaradka, lana soo bandhigo wareegga koowaad in doorashada madaxweynaha lagu kala baxo oo wareeg labaad aan la isla aadin. xogtu waxay sheegaysaa in xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland ka soo baxay iminka la qalqaalinayo si codkooda Siciidani looga weeciyo oo aanu ugu xisaabtamin. shaki weyn ayaa la doonayaa in lagu kala dhex abuuro xubnaha ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee uu Siciidani ku tashanayo, waxaana macquul ah bay leeyihiin falanqeeyaashu in dani ay ku dhacdo midii Xasan Sheikh Maxamuud oo kale. xilligaasi oo doorashadii 2017 uu Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu hoteelka SYL ee Muqdisho kula heshiiyey in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo u ballan qaaday Xasan Sheikh Maxamuud inay codkooda siinayaan iyaga oo kula taliyey inuu diyaarsado xafladda caleema saarka oo uusan waqti isaga dhumin olola dambe, hase yeeshee lagu gembiyey markii hoolka doorashada la tegay oo ay Xasan Sheikh Maxamuud codadkiisa gaari waayeen 100 cod. waa qayb ka mid a siyaasadda iyo qiyaanada ay leedahay, balse danaha joogtada ah ayaa laga faa'iidaysanayaa iminka
sida la yiri maalmaha kooban ay uga qaataan dhaqaale xad dhaaf ah xildhibaanadu musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhow 30 musharax. Waxaa muuqata sanadkan in dhaqaalaha lagu kala qaato codbixinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ka bedelan yahay doorashooyinkii hore. Tusaale, doorashadii 2017-kii oo uu farmaajo ku soo baxay, waxaa codka ugu badan ee ay lacagaha laaluushka ah ee ay musharaxiintu bixinayeen lagu iibsanayay $30,000. balse sanadkan oo xildhibaanada ku soo baxay tartanka iyo kuwa kuraasta ka soo iibsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada uu mid walba ka baxay adduun lacageed oo ku dhow 1 million, kan ugu yarna uu kursiga ku baxshay $500,000, ayaan la ogeyn cadadka dhaqaalaha ay xildhibaanadu ka qaadan doonaan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Marka la jooga Soomaaliya, laaluushku ma aha wax qarsoon, wuxuu noqday caado ay siyaasiyiinta iyo dadka kuraas doonayaasha ahi ku faanaan in ay bixiyeen, halka kuwa codbixiyaasha ahina ay ku xiraan codkooda in dhaqaale la siiyo. Taasi oo ah caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya la hartay, kana dhigtay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee dunida ugu musuqa badan, islamarkaana ku suntan wax isdabamarin iyo hufnaan la'aan ka reebtay Soomaaliya wadamada qeyrkeeda. Waxaase sanadkan isha lagu hayaa sida ay xildhibaanada soo baxay ee baarlamaanka Soomaaliya oo labadiisa aqal marka la isu geeyo ka kooban 329 mudane ay u maareeyaan doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka. Tusaale, haddii Filla Soomaaliya iyo kooxda ololaha madaxweyne farmaajo ay noqdaan kuwa dhaqaalaha ugu badan ku bixiya doorashada, dad badan ayaa sii odorosaya in natiijadu ay dhankooda u dhici doonto. Balse waxa uu caqabad kala kulmayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, musharaxiinta isbahaystay ee ku midoobay golaha midowga musharaxiinta iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Dane iyo Axmed Madoobe oo isku meel ka soo jeeda, islamarkaana ku heshiiyey in Farmaajo xafiiska la dhaafiyo sida uu Dani ka dhawaajiyey, laguna bedelo hogaamiyaha iminka ee Puntland Saciid Cabdilaahi Dane. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanku ay u soo dabacday Soomaaliland diyaarna ula tahay inay u aqoonsato waddanka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo qorshaha socdaalkiisa uu ku marayo carriga Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in madaxda Mareykanka ay kala hadleen arrimaha aqoonsiga iyo wax wada qabsiga. Sidoo kale, Muuse Biixi ayaa carabka ku dhuftay in Mareykanka uu dalbanayo saldhig military oo Soomaaliland laga siiyo, inkastoo uu ballan qaaday in arrintaasi uu dib u faahfaahin doono, islamarkaana Soomaaliland ay ka baaraandegayso saldhigga military ee ay dalbatay dowladda Mareykanku inay ka furato magaalo xeebeedka Berbera. Sidoo kale, Muuse wuxuu caddeeyey in qorshahoodii aqoonsi raadiska ahaa ay ka gedi waayeen Mareykanka oo lagu qasbanaaday in meel la iska dhigo oo labada dhinac ay ka wada hadlaan. Wuxuu Muuse sheegay in ay dadaal kasta ku bixiyeen in laga gado dowladda Mareykanka sida ay Soomaaliland u aqoonsan lahayd. Qorshahaasi oo aan weli lagu guuleysan, balse wuxuu sheegay in uu Mareykanku ka soo dabcay halkii hore ee uu taagnaa, oo iminka ay isku dayayaan in ay ka dhaadhiciyaan in Soomaaliland ay dowladda Mareykanku qunsuliyad ka furato oo ay xiriir joogto ah la yeelato. Wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu jeedka ugu weyn ee uu isagu u tagay Mareykanka uu yahay qorshaha ictiraaf raadinta Soomaaliland, halka ay dowladda Mareykanka mas-uuliyiinta ka socday ay la kulmeen ay sheegeen in arrinta aqoonsiga Soomaaliland ay tahay mid u taala Afrika oo aan qusayn dowladda Mareykanka. hase yeeshee, waxa uu carabka ku dhuftay madaxweynuhu in hadda uu Mareykanku aad uga soo dabcay goobtii hore ee uu joogay, islamarkaana wafdiga ka socda Soomaaliland ee ku sugan Washington ay la kulmeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Mareykanka, kuwaasi oo ay kala hadleen arrimaha aqoonsi raadinta Soomaaliland, balse lagu ballamay in dib loo dhigo oo labada dhinac ay iskaashi ganacsi iyo mid milatari yeeshaan, kadibna laga wada hadlo arrimaha ictiraaf raadinta ama aqoonsiga ay Soomaaliland ku doonayso inay ku noqoto waddanka madax bannaan Soomaaliya.
mas-uuliyiinta Mareykanka ah ee uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in uu ka dareemay inay aad uga dhow yihiin sidii hore ee ay ahaan jireen, laakiin wuxuu sheegay in aqoonsiga Soomaaliland aanu sahlanayn oo ay ku horgudban yihiin caqabado badan oo u baahan in laga dhabeeyo ka hor inta aan Soomaaliland la ictiraafin. Qodobada iminka ay labada dhinac ka heshiiyeen ee ay doonayaan inay iska kaashadaan waxaa ka mid a kow, dhaqaalaha. Wuxuu madaxweyne Biixi sheegay inay dowladda Mareykanka ka dalbadeen in ganacsatada Soomaaliland xayiraadda laga qaado oo aan loo afduubin Muqdisho, arrintaasi oo la xidhiidha in dowladda Mareykanku ay kol hore xayirtay qaar ka mid a shirkadaha laga leeyahay gudaha Soomaaliland ee Mareykanku xayiraadda ku soo rogay. Qodobka labaad ee labada dhinac ay ka wada hadleen ayuu madaxweyne Biixi ku sheegay arrimaha siyaasadda Mareykanka. Ayuu sheegay hadda inuu ku furan yahay dagaalka Ukrain iyo siyaasado kale oo waaweyn, wuxuuna sheegay inaanu Soomaaliland hadda xoogga saarayn, laakiin qorshahooda labaad ayaa ah in Soomaaliland ay iskaashi la yeeshaan. Qodobka saddexaad ayuu ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka la faray inuu la howlgalo Soomaaliland oo ula shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa wareysigiisa uga hadlay xiriirka ay leeyihiin Soomaaliland iyo Taiwan, wuxuuna sheegay inay isku baahi yihiin oo ay labada dhinacba aqoonsi raadis yihiin, islamarkaana ay danta isu keentay oo ay iska kaashanayaan sidii ay aqoonsi u heli lahaayeen ugana go'i lahaayeen wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha. Mar wax laga weydiiyey in Shiinuhu uu ka carooday xiriirka ah ay la samaysteen Taiwan, ayuu ku jawaabay in Soomaaliland ay doonayso in Shiinaha laftiisa ay xiriir la samaysato haddii ay suurtagal tahay. Xilli uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dani dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisa la qabanayo sanadkan 2022 ah ayaa durba waxaa soo baxaya caqabado waaweyn oo ku horgudban in Siciid Dani uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee farmaajo xafiiska kala wareegi doona. isagoo hadal ka jeedinaya xafladda gunaanadka doorashadii labada aqal ee lagu qabtay Puntland, wuxuu Siciid Dani sheegay in sababta uu u doonayo xilka filla Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha inuu rabo inuu ka miro dhaliyo wixii uu ka shaqaynayay saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee ahayd isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca. Maalmo badan ayuu huuris ahaa mashruuca Siciid Dani ee u tartamida kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo lasii ogaa, laakiin sida uu u maamulay doorashadii labada aqal ee ka dhacday Puntland ayaa qof walba siinaysay natiijo hor u dhac ah oo ku saabsan in Siciid Dani uu socdo Muqdisho oo aanu Puntland ku sii nagaan doonin. Waxa uu kala kulmi doono magaalada Muqdisho waa mid aan laga hordhici karin, laakiin caqabado badan ayaa daadsan waddadiisa ololaha. Dani wuxuu si aan leexleexa lahayn u sheegay inuu jeedkiisa ugu weyn uu yahay in farmaajo uusan ku soo laaban filla Soomaaliya xafiiskana ku sii nagaan. Wuxuu sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi qabta. Dariiqa uu Dani u soo qaaday in farmaajo lagu bedeli karo dood adag ayaa ka taagan, laakiin fariintii Siciid Dani waxaa ku jirtay mid uu kula hadlayay xubnaha u sharaxan kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay in loo midoobo wax walbana laga hormariyo sidii farmaajo xafiiska looga raacdayn lahaa, taasi oo ahayd mid uu u dirayay mucaaradka Muqdisho fadhiya oo mar ay kala culloobeen. Siciid Danina uu dhabarka ka toogtay sida la sheegay xubnaha isbahaystay ee midooda musharaxiinta. Siciid Dani iyo mucaaradka Muqdisho islama hayaan waayadan. Mucaaradku waxay filayeen in Siciid Dani iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulayeen si rajo sare ay u yeeshaan, laakiin Siciid Dani waa uu diiday in kuraasta uu wax ka siiyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay. Dani, maadaama uu damac ka galay kursi walba naftiisa, ayaa jamatay. Hadda mucaaradku waxay isweydiinayaan sida ay mar kale Siciid Dani waxay iskula dhisan karaan. Waana caqabad xoog leh oo lagu kala aamin baxay labada dhinacna aanay isugu soo dhowaan karin. Sheegashada ku saabsan in aan Dani lagu bedeli karin farmaajo ayaa iyaduna xoogan. Dadka Soomaalida ah badankoodu marka la isku barbar dhigo cidda filla Soomaaliya mudan Siciid Dani iyo farmaajo, waqti ma gelinayaan inay ku dhahaan farmaajo, taasi oo la sheegay inay caqabad ku tahay madaxweynaha xafiiska jooga, taasi oo caqabad ku ah Siciid Cabdilaahi Dani oo u hanqaltaagaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse dad badani ay u arkaan in uusan farmaajo waxba ka duwanayn ama uuba farmaajo ka roon yahay Siciid Dani. Inkastoo aan la aqoon cidda iibisay aragtidan, haddana dadku waxay isticmaalayaan caqabadaha uu Siciid Dani gacantiisa ku maleegay maalmihii uu joogay Puntland, sida weerarkii dhimashada badan sababay ee lagu qaaday baarlamaanka Puntland
xubnihii laga eryay baarlamaanka Puntland sida uu u abuuray khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland duulaanka qasaaraha badan dhaliyay ee Boosaaso iyo hadda oo uu qabtay doorasho lagu tilmaamay tii ugu fadeexada badnayd ee ka dhacday Soomaaliya. Saddex saacadood oo kaliya ayuu Siciidani ku qabtay doorashada 16 kursi oo taalay deegaan doorashada labaad ee Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay Siciidani in hal ergo oo isku nuuc ah ay doorteen kuraastii taalay Puntland intooda badan siiba 16 kursi ee Boosaaso iyo kuwo kale. Caqabadaha kale ee dani hor yaalla waa aragtidiisa siyaasiga ah. Siciidani iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay ka siman yihiin aragtida siyaasadeed ee ah in la kala adkaado ama la kala guuleysto. Farmaajo wuxuu tijaabiyey in uu cid walba xoog u sheegto, inta badan waa u mari weysay arrintaasi, wuxuuna gaaray in uu xitaa dagaal geliyo caasimadda waddanka ee Muqdisho oo mar lagu kala qaxay. Siciidani intii uu joogay Puntland wuxuu galay mid ka mid a dagaaladii ugu qasaaraha badnaa ee deegaanada Puntland ka dhaca, kaasi oo ay dad badani ku dhinteen kana dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka oo ay isu gacan saareen ciidanka BSF ee uu hogaaminayo agaasimahooda Maxamuud Diyaano iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani iyo ciidamada taabacsan. Waxaa la sheegaa inuu Dani aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ismaquunin iyo kala adkaasho, taasi oo ay adag tahay in xilligan lagu dabaqo siyaasadda Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho oo ah halka lagu dhaqo dowladnimada Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara haddii hogaamiye ciidan aaminsan ay ku beddelaan mid kale oo kaga sii dheereeya aragtidaasi. Fursadda doorashada Soomaaliya ma ahan in xildhibaan loo boobo kursi iyada oo laga raadinayo cod, waxaana la eegayaa sida uu Siciidani isku ogolaysiin karo calaamadihiisa iyo caqabadaha yaalla Muqdisho. Dad badan ayaa aaminsan in caqabadaha ku horgudban ololaha Siciid Cabdulaahi Dani uu kallifi karo in uusan sanadkan hanan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo uu isagu isku arko nin haysta fursado mar la araga sida in uu heli karo codadka xubnaha ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland oo ku dhow 100 xildhibaan, islamarkaana haddii uu isbahaysi iyo heshiis siyaasadeed la galo xubnaha midowda musharaxiinta ay ugu shubi karaan. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa qaba in mucaaradku aanay u weecan doonin dhinaca Siciidani, oo laga yaabo xitaa in ay u eexdaan Farmaajo haddii ay labadoodu isugu soo haraan wareegga dambe ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse ku faanayaa Siciid Cabdulaahi Dani inuu ka shaqeeyey ka hortagga nidaamka keligii talisnimada ah ee Farmaajo iminkan uu mudan yahay in isaga lagu beddelo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshe looga hortagayo inuu Al-Shabaab u gacan galo hubka ay dowladda Soomaaliya ka hesho dalalka caalamka ee deeq bixiyaasha ah. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu socdo nidaam cusub oo lagu diiwaangelinayo hubka iyo rasaasta dowladda si looga hortago inuu si qarsoodi ah gacanta ugu galo hubka dowladdu kooxaha ka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish ama si qaldan loo adeegsado. Taliye Odawaa oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga warbixinayay xakamaynta qulqulka hubka ah ayaa waxa uu tilmaamay in xakamaynta hubka inay waddada u xaarayso sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Jeneraal Odawaa wuxuu sheegay in cunaqabateynta hubku inay dib u dhac ku keentay dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya inay mas-uuliyad adag iska saartay maamulka hubka. Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si adag u xafidaan hubka lagu aaminay, islamarkaana aanay u adeegsan sifo qaldan. Wuxuu sheegay in askariga looga baahan yahay in cid aan ahayn cadowga dalka aanu u isticmaalin hubka, islamarkaana laga doonayo askariga in uu xafido hubka lagu aaminay ee qaranku iska leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub iyo sanad military oo kala duwan waxa ay ka helaysay sanadihii ugu dambeysay dalalka Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Talyaaniga iyo wadamo kale, kuwaasi oo Soomaaliya ugu deeqay gaadiid dagaal iyo hubka fudfudud, balse waxaa mar walba lagu eedeeyaa dowladda in hubka loogu deeqo uu u gudbo dhinaca kooxaha argagixisada sida kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku dhigta hubka ay dowladda Soomaaliya ka hesho wadamada caalamka islamarkaana ku dagaal gasha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku faanay in maamulkiisu uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee dhaqangeliyay heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidoo kale
لانه فلويه هشيسكي ديگان دورشاد الاباد لفتا قرين او كهالي مناسبات كدع دي مغالادة بايدابو وحو شيغين مامبل كونفور قلبيد ويهاي ميدكا اوغوب بادن ايلاغا سو دورتي حلبان ادا اوغوب بادن لغونا دورتو الى تدباتن ايه تدبا حلبان لحوناها كونفور قلبيد ايان سو هذا القادن عباشادي كا إماني سي كراس تقار و قدقة دورو شوين كا إهير فدرال أيها كيان يه مشارحين تي لو دي ده إناي ترتماعن و أي تغان مغالادة باي دبا لغونا عليه غرون كا ديارده هادان عده سيدا ربع داياش سياسة دا كونفور قلبيد جواري يه شريف حسن شيغادن برفاسور دلحا يه ركالي او لو دي ده إناي كونفور قلبيد كراس كا سوقاتان xilibanadan gaar ah ee 7 iyo 7 xiliban ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay midnimo muujiyaan sidoo kale awooddooda ay soo bandhigaan isla markaana aan la kala qaybin sida uu ku andacooday hoggaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lafta gareen waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay ee ka daawanayseen Gala TV.